tobankii Julaay sanadka 2022 ayaa waxaa baara tobankii habeenimo dab xoogan uu ka kacay suuqa weyn ee Sukumjinga, magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu dabkaasi socday ilaa saacado badan, waxa halkaasi ku qasaaray ganacsato aad u tiro badan, kuwaasi oo halkaas ay u ahayd halka meel ay qoysaskooda ku maareeyaan, maadaama ay ahaayeen kuwa maalayay muruqoodii. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anoo ah muhiim baqayo joog suuqajiga oo gudeey ka mid ah suuqajiga waxaas gubtay bisha 7 taariikh 10 maanta waxaan joogaa bisha 8 taariikh 31 almaraya dhaxdooda maas ku suuq as gubin ay ka beeg socda saqiiray fiir waxa ku rab habeen maana imaadeen awa imaadeen maana imaadeen habeen ka iskula hadhay kadib waxaan u soo noqday oo sirihii umada dadkii masaakiinta reer Wajeer suuqajay ku qasaareen hadda ku qasaareen hal rin dib loo soo feeriyo wax dib oo ama had hab yaraadeen had xusno ma mala gafaan doornay oo meelaan doornay kan salaan doornay indii aan dooran oo wax dib noo imaado oo sidii umalaha waa maxaad xun aan soo marnay ee abaal jirta suuq xumo jirta wax xoolo gubteen dadka ay qaar qimeen wax dib ugu soo noqday khayr alaasi culumada waa isqaameen tabartood waa urreen laakiin وجاسي وريم هويان ليا وس شيخ قال عين خدر وس ده مني ابي خير راسي وسوي له ليك راح وسوي له مرا قد وس ابو دعنا سوق لي وحي هنت هذا كيف انا خجر دبنا اول يوم سوي نقن ما اركن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مقعي هو شمالي احمد شمالي وعن كشخيستا سوق مجينكا الحمد لله اله بما دسكله سوقي انا شلي درنا غبتي الحمد لله انا وادسني dad badan waxay naga dhaadhiciyeen inay yacni oo ay dhahayn yacni dawladda idin dhistay sidii shacabka badan ay aaminsan yihiin lacagaha dawladdu noo ma dhisin anaga xoogiin aan ku dhisinay dhahayn hadda noo soo hiiliyo oo jiral aan dhahayn dawladdu ay ma jirto alxamdulillaah ba mahad iskale arqaamkan waa arqaamkii nala siiyay hay'adda wee waan ka soo helnay alxamdulillaah ilaah ba mahad iskale dhaqaalihii weli waa u jeedin suuq sida xaaladdu u yahay wax hadda oo anaga noo soo gurmaday oo noo soo garab istaagay ma jiraan waxaan idinka codsanaynaa sida dhaqsiyaha badan leh axmed cabdullaahi jiir gafanaa cusub sidaan ka malaynayn oo ilaahay aan u jeclayn inaan u dooranay inuu nagu garab istaago asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacaankayin habiib cabdulla maalinkin aanan warsa kumjiinka ka midki dhibgudda nugagahe suni nu tammaantana beese barbaadanne waan obliya nugad dadaalto waan ka lamaan jiddu min yajaaranne min kajaaranne waan keekeen baadho hinagarre baadho alaabta keesin keeyanne namigari nam dhibi rabeesan fulatay keekeeyade waibyo nu hini woninu ammaanta shidhe raqamnu kabeeta nu hini isan kadhannu inkastoo waan rabbiin guddaasii qor hin dhabdu laakiin beese sun qaalloli baasun dhoguina akkisiinnam qarqaart gadhiisa taanini nu hini dowladdiin qarmin nun jaar nu jaarrad namuyu beese walirra obliyaan isiga dargidee waan taade buya jaaran dowladdiin qar nun jaar nami dowladdii sani jaarre dowladdii nun jaar suuq weyn ee Sukumjinga ayaa hadda la daala dhacaya koronto la'aan taasi oo mar kale hoos u dhigayso hormarkoodii shaqo waxayna hadda dalbanayaan in si degdeg ah looga soo sii daayo korontada light waa nolodii hadda kulli waxay waajarreeta alayunki sidaa ku afar waxa samaalaya markaan dawladdi Wajeer taa Wajeer kama nahayeen dhaata ay ku rabaan bas ay qaylinayeen waxaan codsanaynaa sida dhaqsiyaha badan leh korontada xaaliyan taariikh shan ama taariikh saddex xitaa inay ahaato bis sagaalaad hadda lagu jiro maanta bis sideed oo sideed toban ay marayso inta laga gaaray in dhaqsiya badan sun loo keen lahaa korontada xaaliyan ganacsatadani dib ugu soo laabanayo meheradoodii shaqo kadib khasaarihii gaaray ayaa hadda qabo filasho ah in mar kale uu kor ugu kaco ganacsigooda mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac.